wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Soomaaliland oo ay weheliyeen mas'uuliyiinta degmada iyo gobolka Togdheer ayaa maanta si wada jira magaalada Burco uga dhagax dhigay suuq lagu iibin doono kalluunka, kaas oo ay hirgelinayso hay'adda Fair Fishing. Dhagax dhiga mashruucan ayaa waxa ka hadlay maayirka magaalada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer, iyagoo wasaaradda kalluumeysiga uga mahadnaqay mashruucan ay soo gaarsiisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, una garatay in laga hirgeliyo markii ugu horreysay suuq kalluun. kana saarin waxa weeye wixii aanu haynay waxaanu haabanayna dadkayga in la raadino wasiirkuna aad iyo aad buu maasiyay gobollo badan baa ku tartamay mashruucan wasiirku xoog buu nagu soo meel mariyay suuqii kalluunku ku yeela lahaa magaalada Burco waa nimca Ilaahay ina siiyay inaynu ka faa'iideysano oo waxyaabaha Ilaahay ino xalaaleeyay inaynu ka faa'iideysano oo barano cunudeeda iibkeeda nadiifinteeda hagaajinteeda iyo iibgeynteedaba waa nimcooyinka loo baahan yahay oo ogtiin abaar badan baa imikayn ugu dhacday dee inaynu xaggii kalluunka laftigiisa intii imika abaaruhu jireen Burco aad bay kalluunka runtii u baratay wasiir waxaa ku sheegayaa suuqan 12 meheradood baa ka furan magaalada Burco waxaad moodaa hilibkiina qaali buu noqday oo maalin dhow dee kalluunkii aad baa loogu soo noqday mashruucan inaanu noqon mid intaanu isku taaga waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa meeyarka magaalada. Mas-uul ka socday hay'adda Fair Fishing oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in suuqan anfici doono mustaqbalka dadka isku kaashanaya inay ka shaqeeyaan iibinta kalluunka, isagoona u mahadnaqay maamulka gobolka iyo degmada Burco. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Soomaaliland Cali Jaamac Faarax Buurede ayaa ka hadlay muhiimadda suuqan kalluunka u leeyahay magaalada Burco. Hore Burco waxa la oran jiray waana la yaabi jiray markaan dhahno Burcan suuq kalluun raadinayna, waxa la oran jiray Burco kalluun ma cuntay iska daayay. Hadda nimankan ururkan samaystay ilaa 12 ay ku dhawaad dukaan bay leeyihiin kullina si fiican waxaan ka qoray daatadii iyo aad bay u helaan. Mashruucu meelo kalena waa laga fulinayaa ilaa 7-6 meelood oo xeebaha marka laga soo saaro kalluunka waxaa loo baahanayaa suuqyadii la geyn lahaa. Marka number one buu ka yahay maadaama goobaha kalluumeysiga laga soo saarayo oo mashruuca laga hirgelinayo ee xeebta ka xigaan halkan iyo Burco baa suuqyada waaweyn oo bannaanka una hadda aan tiriibkan hore laga hirgelinayaa. Geesta kale xubno ka mid a bulshada magaalada Burco ayaa soo dhaweeyey mashruucan. Kalluunku waa muhiim, waa jecelahay in la cuno. Aynu caalamka aynu higsanno, aynu gaadhno wadamada ama dalalka kale ee kalluunka horumarka gaadhay. Waxaanu wanaagsan aynu warognahay kalluunka caafimaadkiisa, borotiinka laga helo, waxyaabaha laga helo. Si kastaba ahaatee, suuqan ayaa noqonaya suuqii ugu horreeyay ee kalluun ee laga hirgeliyay magaalada Burco. Walow aanay Burco ahayn magaalo xeebeed, balse waxa uu iibu noqon doonaa kalluunka ka soo baxa xeebaha kale ee dalka. Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed, Moto Bulsho TV, Burco.